maalintaa dhibkaasi dhacayo sida ay taariikhda ku sheegeen oo la yidhi 8 April bay ahayd, qofkaasi ma uusan joogin Muqdisho iyo Radio Muqdisho min. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan isla dhammaan akhriyata sharafta leh ee ku xiran jalka Bilaad Media marka soo dhawaad. Sida wada ugu wadeen maalmahan Maxamed Khan social media aad ma taqaanay u heystay uga soo muuqday Sufyaan Sheekh Axmed oo loo yaqaan Takay ama Afar Xaasle intaba. Kulley dad badan ma taqaanay waxa ay sheegayeen in ay ma taqaanay ku hayaan cadeymo ah in ma taqaanay uu dad in uu laayay ama uu dilay. Kulley dad badan ma taqaanay ayaa hadlay, laakiin Sufyaan laftiisa isagoo isdifaacayo ayaa waxa uu dulmaray ama uu ka sheekeeyay halkii uu wax ka soo bilaabay iyo markii uu Radio Muqdisho u tagay intaba. Bal waxaan muuqaalkaasi la daawada kadibna aan ku soo laaban. 1991-kii markii Siyaad Barre uu ka baxay Muqdisho, dugsigii hoose dhexe ee Sheekh Nuur ee ka shaqeynayna ay burburtay dowladdii, ciidamo ay soo galeen la isku xabadiyay magaaladii Jilib waa ka soo tegay. Waxaan imid Radio Muqdisho. Markaan Muqdisho imid, waxaan imid Radio Muqdisho. Oo markii horeba aan jeclaa xiisayn jiray dhowr mar intii Siyaad Barre uu joogay, markii aan imaadoon xamar soo booqdo aan tegi jiray inaan noqdo wariye. Meeshii ayaan imid, halkaas ayaan shaqada ka bilaabay. Xaqiiqdu waxay tahay waxaan ahaa nin ka firfircoon kana cilmi badan dadka intooda badan ee ka shaqeynaysa markaas Radio Muqdisho. Taasi waxay ka soo horjeedaa in la yiraahdo jabhadu ahaa waxna ma uusan aqoonin ama wuxuu la socday ciidamadii General ID. Haddii aan 1991-kii aan Jilib ka imid, haddii aan ahaa macalin dhiga maadada carabi iyo diinka, isla sanadkaasna haddii dowladdii ay sii jiri lahayd ku xaroon lahaa jaamacadda, waxaad fahmi kartaan in aan ka aqoon badnaa dad badan oo aan soo maray wadada aan soo maray. Waa fahmi kartaan markaad macalin noqonaysid tababarka loo baahan yahay iyo wax loo baahan yahay aad soo martid. Arrintaasi waxay ka soo horjeedaa completely marqaatiga ay fureen saddexdooduba, oo saddexduba isku raaceen inaan ahaa nin jabhada, ahaa nin baarigaara oo wardiya ah, watay qori iyo tuute. Arrintaas ayaa diidiisa nin mutacalima polished ah, soo shaqeeyay muddo, ku soo dhaqmay gobolka Jubbada Dhexe, weligiis aan jabhad noqonin, weligiis aan qori qaadanin. Waad fahmi kartaan descriptionka ay bixiyeen inuu yahay qalad. Sababta keentay inay descriptionkaas ama iga bixiyaan sharaxaadaasna waxay ahayd because aniga ku hoggaamiyo, waxaan ku iri markii hore waxaan jiray 16 sano 17 sano. Haddii aan sheegi lahaa taariikhdan aan hadda maanta idiin sheegayo, ma aysan dhahayn wuxuu ahaa jabhad, ma aysan dhahayn wuxuu la socday ciidamadii General ID, because waxay ahaaleed logical wayna soo hubi lahayn xaqiiqdii oo wax fudud oo la heli karo in xaqiiqda ay tahay waxa aan sheegay inaan macalin ahaa. Laakiin maadaama ay aamineen 17 sano 16 sano inuusan noqon karin macalin, waxay go'aansadeen inay igu cambaareeyaan ama dusha ii saaraan waxaana aniga ahay. Taasi waa qodobka koowaad. Waxay kaloo ku dhaceen dabinta aan u dhigay oo ahayd inay diidaan inay sheegaan laba qodob oo kaleeto oo beena. Kow, waxay yiraahdeen markii falkii lagu dilay nimanka afarta ee ay sheegeen, waa sida iyagu sheegeen ayaan yiraahdeen igu eedeeyeen aniga. Waan ka soo cararay Radio Muqdisho. Iskuma aysan raacin arrintaas. Nin ka mid ah wuxuu yiri waa ka soo cararay, ninna wuxuu yiri wuu sii joog. Waxaan rabaa shacabka Soomaalida inaan la wadaago sidaan horeba wareysi ugu bixiyey inaan ahaa wariyaha khaaska ah ee ra-iisul wasaarihii markaasi jiray Cumar Carte Qaalib. Waxaan sidoo kale access furan u lahaa inaan tago xaafiiska madaxweynaha Cali Mahdi markaas. Haddii ay sidaasi xaqiiq tahay marka,
نين وريا أو سيدا أي شيئين إنتو سيدا حوالي ولا بحي نما وريا كدلي باللنكا أما سرتي وزارة ورفافينتا مسوعي ودوا إنتو ميد بوطي أيدو لوجوغ برقع اللوجيدو كسو توكتي صبحي ميد كلاوتي سو توكتي معقول منوتين إن رئيس الوزراء أما مدحويني إنو أقول هذا حافيز كيسا أما الله أقول هذا إنو نغضو وريه رئيس الوزراء وحان كلون سيدو كلام معقول نقطين هدي أنا هاي نين أقول تيسو أي ليدتو ويسكو حوك سيدي أيضا لم أقول هذا رقا مرغاتيك فوري مرغاتيك بنتا فوري نين كم دايا وحو يري كواليفيكيش كوزو موسن غارين با بكوز نوح برتا موسن هاي waxaa laga rabaa sidii uu ku diidi lahaa waxbarashadeedii aan soo maray ee marqaatiga lamaantay waxa kale oo ajeeb ah dadka marqaatiga loo qabsaday nin ka mid ah laba joogin ba waqtiga ayaga arweyd ee muqdisho ninkaasi waxa anaga hadaan hareerto ku nool naga mabnuuca in aan shakhsi magac dhawno anagoo diidan in ay meesha ku dhimato respectability gaana iyo sumcadeen waxaan u taaganahay inaan saxno dhaqanka taariikhda iyo umada Soomaaliyeed waxaan ahay macallimiinta Soomaalida waxaan isu aragnaa inaan ahay macallimiinta Soomaalida waxaan isu arkaa inaan ahay macallin qaranka Soomaaliyeed rabeen wax barbarashada Soomaaliyeed sida daraadeed ima haboona inaan qof magacis sheego balse waxaad garan kartaa nin kamid ragga marqaatiga furay maalinta dibkaasi dhacayo sida ay taariikhdu ku sheegeen oo la yiri 8 April bay ahayd qofkaasi ma uusan joogin Muqdisho iyo reer Muqdisho min waxa marka wax la yaaba adigoo joogin radio Muqdisho adoon even joogin Muqdisho inaan dalgaati furtilo tiraadid dad buu dilay was something very shameful waxa adeynaysa taasi marka benta iyo waxaas lagu soo odiyay inaysan waxba ka jirin waxa uu shakhsigaas qirinaya in warka loo soo sheegay asagu san goobjoog baahayn isaga qirinay waxa kale ninka kale uu qirinaya ninka ugu hadalka dheeraa wuxuu qirinaya in marka ugu dambeeyay wareysigiisa wuxuu leeyahay waa ku tuunsan wariyuhu dhowr mar ku celiyay inkastoo wariyuhu laftirkiisu uusan sameynin wareysi cadaalada uu ku celiyay dhowr mar aan wuxuuna runtii ku celiyay ama uu weydiyay in uu goobjoog ah markasta wuxuu yiri goobjoog baanan ahayn wuxuu yiri waa la ii sheeg hadii marka ay sidaa tahay hadii loo sheegay marqaati ma noqon karo hore ayaan waxaan idiin yiri waxa la igu eedeenayaa waan wax waxba ka jirin waxa laygu eedeenayaahi ma aha wax xaqiiqa maantay waxa bulshada Soomaaliyeed wad labada qofood iyo saddexda qofood baan dhaho oo la yiri war maqa waa marqaati nool ma aha wax loo baahan yahay waa marqaati goob joog ah oo xaqiiqdu xaqiiqdu walaalahayga Soomaaliyeed ee Islaamka ah waa sidaas waxaan kaloo rabaa inaan xuso dhowr dhacdo ee ka dhacday intii aan joogay Muqdisho sanadahaas Sufyan Sheikh Ahmed waxa Allah subhanahu wa ta'ala sabab u dhigay inuu dad badan oo beelaha laygu eedeeyay maanta inaan dhibka u geystay anigu aan badbaadiyay waday baabuur saaray amba bixiyay waa xaqiiqo jira waxaan aaminsanahay way fahamsan yihiin wayna ogyihiin ragga aan warkaas ula jeedo waxaan jeclahay marqaatiga inay furaan maanta waxa xaqiiqdu waa sidaas qaar aan uga kacay sariirtayda jiifiyey ilaah baad badbaadiyey laakiin aan anigu aan u ahaa sababta dadka waardiyeynayay radio Muqdisho ee ninku markii uu wareysiga bixinayay uu ku tilmaamay Mooryaan iyo wixii la mid ahay waxay badbaadiyeen boqolaal qof oo sumcad maanta ay ku leeyihiin Soomaaliya dhexdeeda laguna ogyahay waxay taasi muujinaysaa marka inuu bank kale uu sameeyo qofkaas
حقيقة وسوح بكوغي بداس وحان وجود بيا قيبتي مرقاتيغا يسيدي أنغو أن وطلقلني إنان أيغو أهو قامنو وأن وقصبنو إني شيغان بان وأن كوغوليسن سببتي أنو شيغي وأنو إري تضبية تمنسان وليحي تمنسان أنجيرانا وحا إيهد سيداس إن كل اللي سوفيا متقارن واحد لي إن محل ده هتري هرت ذاتك هذا متقارن سوفيا أنت بدن كهل ليو إن دور قرر قيبوي قيب وحوي وقيب يوتيوب ككو كعصنا يو كل هذا نيو ما فيوز أما لعك إن كل هذا كل هذا نيوي إن قيبنا وقيب متقارن إن دفاع دفاع يعني علنك أما جعل علك وقبان ترادد متقارن سوفيا een oo xeelayo een qaybna waxa weeye een waa qayb iyaga ma taqanay ee hadii waga eeday ma taqanay meesha joogay oo wixii meesha jiray ma taqanay ee soo gudbinayo laakiin xaqiiqada jirta bani ahum anaga ma taqanay ma cadeyn karno ma aanan joogin ma garan karno ilaahay ma taqanay yaqaano iyo dadkii markaas ee joogay ma garan kara laakiin dadka hadda xilliga ma taqanay een aad ku bunbunay oo lama taqanay dad bulay dad buudlay horta dilka waa iyada ah ma taqanay een Soomaali dhab ma taqanay ka socday oo maxaa Soomaali dhab qaxday Soomaali dhab isleysay ee wax ma taqanay hadda ee la qariibsanay ma taqanay Muuse ahayn een laakiin markii uu wada shakhsi kari oo meel goob kari oo dhawaato ku geystay ka duwantay taayada ka hadlayna een laakiin markii umuman ma ka hadalna sida guud een waxa weeye dadka dhan ma taqanaya qaxay oo isleenayay oo ma taana qabil qabil baa isku haystay ee laakiin Sofiyaan laftiisa wali arinta ay si een aad ah oo muu saacadeynin oo maqaatiya aad ma taana muskiin ee maqaatiya laftooda ma taqana ku marag furayo iyaga laftooda waxa loo baahan yahay in ay yihiin een afar maqaatiya in la helo sida diintina ma taqana ay sheegayso afar maqaatiya in la helo yaa ma taqana loo baahan yahay een kadibna afartaas maqaatiya ee kumarad furan markii inay arkayeen markii uu ku dhufanay ma taqanay xabad uu ka tagnaa in arkayeen ma taqanay loo baahan yahay marka een arinta ayada kulli waxa u deenina barmada iyo dadka ma taqanay diinta ee saaxiibka ah ee ma taqanay aad ku yaqaanaan u deenina iyo dadka ma taqanay qadida ayada ma taqanay kulli ay khuseysay een laakiin een Sofiyaan waa istifaaciya dadka YouTube-rada iyo ma taqanay dadka kalena iyaga ma taqanay waa weerar saata aan aragno marka kulli meshay ku tambeeyso insha Allah war arki doona inta Ilaahay raadiyo intan barnaamijkan mid la mid ah kulmaha kriteriyada sidii nabad galbi.